وهاجاك قيبا هوري وركيغا هبن ما اياد لسعوتان وطوس اذن كاغا ايماني حرونتا تي فيغا اي مغلادا نيروبيا مركنا مدحويني هوري صوماليا اهنا قدوميا حزبيغا همي لقران شيخ شريف شيخ احمد ايامان تا غاري مغلادا مقدشا يدو سولو وين تيسون اي كاقيب غلين كومنان شعب اي مسؤولين كاترسان دولة دا فيدرالك صوماليا هاجر عبد القادر نور وريها ارتين مقدشا يا وربحنتن انو صودره وزيري حلبانة كاترسان لابد قول الدولة دا ايا جيجيدة ديارة ده مقدشو كسولويي مدحبيني هوري صوماليا شاق شريف شاق احمد وهو عطانه مشرح حزبيقة هي ملقران لمان مدح ديكي قيب قول سولوين تيسا ايو قعان قاضي وحان اوه مادعيليي سيدة ديرنا كسولويين قف كستو قعان كالجيستي سولوين تا كنتي آدي اذا نقوم هادعلينا يا وقتي عبد الحسين xilliga kulul iyo waqtiga dheer gaar ahaan waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo gudiga qaban qaabada ee runtii munaasabadan soo abaabulay waa gara kara dhurufta lagu shaqeynayay ama dhinac walba leh marka aadan uga mahadcelinayaa soo dhaweyntan hadda waxaan u maleynaa beriyahan waa idan la joogi doonaa insha allah wixii warana waa gadaalan isaga sheegayna aad iyo aad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kadib wafdiga madaxweynaha ayaa la soo gelbiyey hoogiisa oo aan sidaas u fogeyn garoonka diyaaradaha muqdisho kumanaan dad shacab ah ayaa isugu soo baxay wadada dheer ee gasha garoonka si ay u qayb qaataan soo dhaweynta siyaasigan sheekh shariif ayaa socod ka soo bilaabay wadada gasha hoogiisa si uu shacabka isku tuso kadibna ugu mahadceliyey soo dhaweyntiisa iyadoo cadceeda ay aada u kululeed khudbad gaaban ayuu ka jeediyey bannaanka dambe ee hoogiisa ma uusan ka hadal arrimaha siyaasadda dalka marka laga reebo inuu mahadceliyey dhammaan dadkii kala duwanaa ee soo dhaweyntiisa ka qaybgalay runtii sharaf weyn ii taa maanta inaan idinla joogo aadan uga mahadcelihayaa soo dhaweyntan beemiga leh anoo og xilliga fudud oo aad meeshaan wax badan taagneedeen adigoo dareenkiina uu yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore usii wada insha allahu tabaaraka watacaala waa idinku soo dhaweynayaa xisbiga himilo himilo kulley waa ladinkaga sheekeeyey waa ladinkaga sheekey doonaa waana ka fogan doonaa laakiin munaasabadan waxaan ka dhiganay inay noo noqoto munaasabad mahadcelina marka mar kale qof kastoo mataqaanaa ka soo qayb galay waqti dheer bixiyey laga yaabo inuu cariiri la kulmay waa runtii uga mahadcelinaynaa dadaalkiisaas qaar ka mid a dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay soo dhaweyntiisa ayaa sheegay in sheekh shariif uu dalka wax badan taray islamarkaana ay rajaynayaan in mar kale uu ku soo laabto xukunka dalka waxaan ka imid degmada boon dheere ayaan ka imid weligayna waa imaan jiray ilaa gurigan markii la bilaabay dadkii intaas halgamah ayaan ku jiray haddana waxaan jecelahay kor inuu noo qaado oo soomaaliya isku mid noqoto oy midowdo oy wax qabsato waa nin jecel in soomaaliya isku mid noqoto waa nin aan qabiil lahayn waa nin madaxweynenimada aan daara dhisan oon guryo dhisan oo wax qabsan oo dadkiisa wax u qaban soomaaliya oo dhan wax u qabtay magacayga waxaa la yidhaahdaa cabdirasaaq xasan aadan cabdiraxmaan waxaan joogaa magaalada muqdisho waagi markuu beriyey waxaan halkaan soo istaagnay inaan soo dhaweyno madaxweynaha ummadda soomaaliyeed sheekh shariif sheekh axmed aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waa madaxweynihii markii la waayey nabadda la waayey nabad waxaa inooga horreysay markii sheekh shariif la waayey markii sheekh shariif uu joogayaa nabad nooga horreysay markii asaga la waayeyna nabadda waa la waayey anigu shaksi ahaanteyda ka cabdirasaaq ahaan markaan ka hadlo waxaan ahaa qof askari baan ahaa jiray oo militari ah xilligii sheekh shariif waxaan go'aansaday markii sheekh shariif uu madaxweynenimada ka tegay inaan isaga tago maxaa la dhihi jiray ciidannimada sababtoo ah waayo waxaa halkaa ka baxday mas-uuliyaddii madaxnimaa halkaa ka baxday waxaan garaawsaday inaan isaga baxo aan waxbarashadii baan u qaato buwaagtaas baa dib u qaatay inaan waxbarashadaas ku laabto haddana waxaan rajaynayaa haddii madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed dib uu soo laabto waxaan aad iyo aad ugu hama dheeraha in dib aan ugu noqdo ciidannimadeeda oo aan waddankayga aan mar labaad aan garab istaagi doona aan aad ugu rajweynahay magacaygu waa qaalid maxamed shariif waxaa ka tirsanaa degmada wadajir gaar ahaan xaafad titiili aad degannahay meeshaan waxaa umaaday sheekh shariif inaa soo dhaweya umaaday saasaa umaa meeshaan waan doonayaa inuu mar labaad oo hogaami dalka todobo labaatanka bishan ayaa la filayaa in magaalada caasimada ee muqdisho looga dhawaaqo hoggaanka cusub ee xisbiga himilo qaran oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin iyo xildhibaano labada aqal ee ka tirsan dowladda haajir cabdulqaadir rtn tv muqdisho